waxaan dacwad ka ahay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka aadan maxamed aadan sheekh aadan madoobe muddo 3 sano markaan dacwada dhulkaas anaa iska loo yiri dokumenti been abuur iska soo samaystay guddoomiyaha baarlamaankana waxaan leeyahay guddoomiyow dhulka anaa iska leh dokumentigiisa originalka ee soomaaliya ayaan haystaa waa lagaa xukumay xukunka oo kolo muranka iyo doodaha la xiriira dhulalka ayaa bilihii lasoo dhaafay si aada ugu bata magaalada muqdisho markana waa sarreeyo guuto mahdi aadan cali oo ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed sidoo kalena ahaa madaxii dhismaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dowladdii farmaajo oo cabasho ka ah guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan madoobe jeneraalku wuxuu sheegay in dhul uu ku lahaa xayndaabka xalane uu xoog kaga hayso guddoomiyaha golaha shacabka aadan madoobe dowladdii kacaanka ayuu sheegay inay siisay balse markii dalku burburka galay uu dalka isaga baxay markii uu soo noqdana uu ka war helay in guddoomiye aadan madoobe uu kala wareega dhulkiisii maxkamadda gobolka banaadir ayuu sheegay inuu dacwo tegay islamarkaana ay u saxiixda dhulkii balse fulintii ay amarta maxkamaddu uu ka hortegay guddoomiye aadan madoobe oo ciidama geysay halkii la geeyey ciidanka kuwaas oo jabiyey albaabkii ama qufulkii la saara dhulka waxaan dacwad ka ahay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka aadan maxamed aadan sheekh aadan madoobe ayaan dacwad ka ahay waxaa dhacday dhul anigu aan ku leeyahay degmada madiina waaxda xalane oo meesha le amison xayndaabka u xiran ayaan waxaan ku lahaa dhulkaasoo aan degana 86 anigoo majir ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaan deganaa dhulkaas burburka kadib waxaan la baxay dokumentigeygii 2012 ayaan dacwad la galay nin la yiraahdo cabdiqani cabdiraxmaan xuseen oo dhulkaa iska wareegsaday aadan madoobana waxa weeye ayaa dhulkaa iska leh asagaana dhulkaa laakiin maqac ahaan ayuu waxa weeye wiilkaas uu adeerka u yahay asaga ayaa u hayo isagaana dacwada ila galay muddo 3 sano markaan dacwada dhulkaas anaa iska loo yiri dokumenti been abuur iska soo samaystay 2 sano markay dacwada socotay oo uu yiri waxa weeye maaragtay muxuu ahaa anaa iska leh dhulkaas ana aan haystay lahaanshihii dhulkaas dowladda dhexe soomaaliya ay siisay wuxuu qoray markii abukaatiyaashiisa ay waxba wadi kari waayeen oo ay arkeen inuu meesha wax uu ku hayo midna aana jirin buu warqadaa qoray meesha ka muuqato maxkamadda ay hayso oo uu leeyahay dhulkaas aniga malihi waana ka baxay dacwadii aan kula jiray sarreeyo guuto mahdi aadan cali warqadaas ayuu qoray oo maxkamaddan ay ka qortay asaga iyo abukaatiyaashiisa kadib waxa weeye wuxuu yiri dhulkaas waxaa iska leh wasaaradda howlaha guud ayaa iga kiraysay ayuu yiri wasaaradda howlaha guud baa markaa dacwo noo furantay garyaqaanka guud ayaa waxa weeye maaragtay ay u wareejisay muddo 2 sano ah iyo bar ay iyadana imameerinayeen kadib waxaa dhacday markii wasaaradda howlaha guud ay meesha caddaatay dhulkan inayna shaqo ku lahayn oo ay dan guudna ahayn oo aniga aan iska leeyahay kharaarka cad bay maxkamadda kasoo saartay oo ay leedahay dhulkaas waxaa iska leh sarreeyo guuta mahdi aadan cali wasaaradda howlaha guudna shaqo kuma laha $5,000 waxaa lagu ganaaxay wasaaradda howlaha guud baa lagu ganaaxay $5,000 sida ku cad warqadaas maxkamadda oo ilaa haddana gacanteeda aana soo gelin dacwadii iga baxday kadib waxa weeye xukunkaasi dowlad ay soo saartay maxkamadda gobolka banaadir taariikhdu markay ahayd 25/3/2023 xukunka markuu dhacay waxay maxkamaddu haddana mar labaad ayaa loo saaray garsoore inuu fuliyo xukunka ah warqadaas ayaa maxkamadda ayuu garsoorihii loo xil saaray dhulka inuu fuliyo igu wareejiyo warqadaas ayuu haddana soo saaray uu leeyahay taliyaha saldhigga madaarka eraboorka aadan cadde si deg deg ah waa inaad dhulkaasi jananka uu leeyahay intaad u tagto waxa ku jiroo dhanna aad ka soo saarto kateenana lagu soo dhejiyo la xanibo
وقف بنا دبدا بأن قنعسي يمنا أن لوغو سمين سيدا كوعد فيديا هاد أركي دونتين فيديا هاد أركي دونتين سيدا كوعد بليسكي وو تغي ونصوحا نبي وحي كجر لدن برنان كوصا ساري أساقيا وو دي دي إنو أوهو قان سماده إنو أوهو قان سناده أما ويرتي محكمة دي يطليه سلقة waxaa la xiray abdakhani baa lagu xiray saldhiga airport alaabtii wixii ku jiray dhana banaanka laga soo dhigay kadibna aadan madoobe ayaa soo daayay waxa dhacday warqadda labaad ee ah in 30 maalin gudahooda laygu soo wareejiyo dhulkaas 30 maalin maxkamadda warqadaas mar labaad soo qortay ay leedahay taliyaha saldhiga madarka airport صدن عشان جذاه ذا وإن جانا كل جوري جلوكيس وارقد داس أيضا هيكون موجسنت. أرنت عمر كي دعدي قدوميها برلمانك أو شرعية شرع الدجنت جود أودن ك مسؤول ك أقل كهو سنة ملح وح أيضا كل لائد مضي إن إلى عليان حوج ذلك الصومالي هذا إنتو وحوي أدري أي وحي جبين كتير ندي أي كحرين وحوي ما مارت محكمة ده أي كحرت madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayuu fariin u diray isagoo ka codsaday inuu arintan soo faragaliyo isla markaana uu ka qabto gudoomiyaha golaha shacabka aadan madoobe oo dhulkiisii xoo ku haysta waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya isla markaana ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo golaha labadiisa aqal ee baarlamaanka iyo waxa weeye xukuumadda waxaan ka codsanayaa aadan inuu sharciga dib ugu soo noqdo oo dhulkayga uu ii banneeyo shirkayga jaraa'id intaasay ku saabsan tahay wixii tafaasiil ah ee looga baahan yahayna waa lala xiriiri karaa taliyaha saldhigga airportka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka beenaadir waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaankana waxaan leeyahay guddoomiyow dhulka anaa iskale dokumentigiisa originaalka ahayd ee soomaaliya ayaan haystaa waa lagaa xukumay wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi bare ayaa ku jira kulankiisii amba booqashadiisii rasmiga ahd uu ku jooga dalka kenya maanta waxay ahayd maalintii labaad shalay sida ula socotaan waxaa la saxeexay heshiisyo dhowr ah oo daba socday kulamo joogto ah la xiriira iskaashiga labada dalka kenya iyo soomaaliya heshiisyada shalay baa la saxeexay wasiiradii soomaaliya ka socday iyo wasiiradii ka socda dalka kenya ayaa wada saxeexay maanta waxay ahayd maalintii booqasho sharafeedka madaxweyne ku-xigeenka dalka kenya oo u sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya xaflad ballaaran oo aada loo soo agaasimay oo heer sare ah ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka uu ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka kenya magaalada nairobi shirkaas kulankaas waxa uu ahaa saddex qeyb ayuu ka koobnaa maantay mida wuxuu ahaa kulan gaar ah oo albaabadu xiran yihiin oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka kenya kulankaas waa arrimo waxaa looga hadlayay sii xoojinta xiriirka labada dal laakiin waxaa fooda lagu saaraya ama si toosa looga hadlayay arrimo muhiim u ah labada dal shirka markuu dhammaaday qeybta labaad wuxuu ahaa shir labageesood ah oo labada dhinac ay kala hogaaminayeen labada hogaamiye ra-iisul wasaarahayna iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka kenya shirkaas waxaa labada dhinac fadhiyay qaar ka mid a golaha wasiirada dalka kenya iyo qaar ka mid a golaha wasiirada dalka soomaaliya waxaa dhinacooda taagnaa fadhiyay guddigii farsamo ee kasoo shaqeeyay howlaha la xiriiray heshiisyada la isla galay shirkaas marka waxaa looga hadlayay amba labada dhinac isku wadeersanayeen sidii loo sii adkeyn lahaa qodobadii maalintii hore lagu heshiiyey sidii iskaashiga labada dhinac arrimihii muhiimku sii ah oo aan isleenahay labada dal dhaqsay wax uga baahan wax laga qabto labada dhinac waxay ka hadleen waxyaabaha isleeyihiin in la dedejiyo xilliga la joogo waxyaabaha u baahan xilliga fog in wax laga qabto waxaa kaloo lagu soo bandhigay aragtida guud ee dowladda soomaaliya ay qabto ee xaaladda guud ee rijinka ka qabto dhanka kenya waxay soo bandhigtay waxyaabaha ay qabaan dhankooda konseenka ay ka qabaan amba dareenka ay ka qabaan amba u baahan wax laga qabto waxaana shirkaas waa shirkii ugu horeeyey oo noocaas camal ah ee ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu galo oo qaatay si official ah u dhacay waxaa taa ku xigay in labada dhinac la sameeyey oo madaxweyne ku-xigeenka dalka kenya uu qabtay qada sharafeed loo qabtay magaca ra-iisul wasaaraha soomaaliya waxaa kasoo qeyb galay xubnaha ugu sasareeya dowladda
كينيا وحكم مقنا كلي حقيقة الله ليه كنا مدحونها كينيا أيوها وأسرقنا الشرف رأي مانت لكن شركة قد شرفت كاس وحلقوا مرتقى الوزراء ما جع يسال لقول دقي كرام دي يسال لقول دقي وحكى القصة قبل الحلمان هذا دلك كينيا قال عن الحلمان هذا سومالي ذا أوفر دي برمان كينيا كده حجر أيجنا واحد قد شرفت هاد سقور حبض ما يكون ماتي قال داس أنت سدين كورن واحد حجر واحد ليه برايس فور ليز أمبا ورصحافات قصوبة الشركة مهمة تقول ليها رئيس الوزراء إمات كيس ماشان يقر قاديدا مستواه وكل جوج الدل كان وأمر كي وهو رئيس الوزراء الصومالي لو قابلة مستوى نوع عمله وحي كلفتي إن ما أنت ورصحافات كي وأخريو مذا وزير كريمه دي بدأ الدل كينيا إسلام مركز نقه مدح قلها وزير الدل كاس معناه توحي موجودة يسموه مهمة قاسك إلا ذهي قضى بذيك صباح والقيبية صحافة والقيبية شركة قيبتي سأيكون ماذي وقلبت أصورك شرز وزاره إنه صباح كينيان سكول أوف غوفرمنت أو سكول لغو برتو أن الرماه لحر الدولة نماذا سكول كاسد دوحو توبرك وضع مقالة مقدشة كسمية إلا اللح بقول وقفوا توبرسية وأسكول عالمية ضد بدن باكسوا بحي لنعي بدنه وحلقة هلا يسكاش قلبا لنع أيضا وحلا يسلقرت إلا كرديو ضد كسوا مال الحكومة برنا سكول كاس حرير قلبا لنع على كرديو رزول زارة أنتم ماشى الجوعي وحو وحوصوا رج شيء أم بلقو مرتقى أم بلقو قدرية إنه أن تلالو جيت لو ما عبد الحمزة أو أه جيت متقنا نوع اللي راهذو ما نجها أم عم بها سومالي أي ترى هذا يدو تاسيات كينس حريرك الله بدنا وحنا الرجينا ضد بدنا سوماليات إنه وحكم برتان سكول كاس سي أي كالو وجيستان طبقات كدول النمذا سومالي وما سنتين.